بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان داود يا شبك يا كحران وسؤال كم إذا سؤاله ما لين لها ها سؤال شما أنت بحين ويدين يا هدي وقف كتر الصون أو دون يدبن كقضي مع المها الصنة ضعيتها إن لا صومه سيد الشوال يوم عرفة يوم عاشوراء labadiiba ma u niyoon karaa kii sunnada ahaa iyo kii qadaha ahaa oo ma isguda gelayaan? Su-aasha jawaabteedu waa maya. Waa marka koowaad ee haddii uu niyooday soomkan yowmu carafa iyo yowmu cashuura, soon sunno uu niyooday, faradkii qadaha ahayd kama gudayso. Haddii uu niyooday kii faradka ahaa maalintiina tii sunnada ahay ay ku beeganta ma hoos gelaysaa sunnadu faralka? Sidaa saaxiix ee raajixa ah waa in la kala qaado cibaadaadka is-hoos gelaya. Masalan, waxay noqonaysaa tadaakhul ulcibaadaad, waxaa la yidhaahdo cibaadaadku ma is hoos galaan mise isma hoos galaan, inay qaarna waa is-hoos galaan qaarna isma hoos galaan. Masala fiqi oo kutub laga qoray, fiqi cibaadaadka keliyana maahe, waxaa la yidhahdaa tadaakhul ulaxkaam oo dhan weeye. Haddii ay cibaadada sunnada ah ama labada cibaado mid walba sideeda sharciga maqsuud ay uga tahay oo si gaara loo doonayo, isma hoos galaan. Haddii mid ay tahay aynan sidaa wada ahaynna, way is hoos geli karaan. Tusaalaan taxiyatu lmasjid, masaajidka markaad soo gasha laba raqcad inaad tukato, laakiin laba gaara laguma dhihin, farad bay noqon karaan, sunnay noqon karaan. Salaada iyo salaada way is hoos gelayaan. Haddii la yidhi maalmaha 15 iyo 13 iyo 24 hal la soomo, waa sunno bil kasta maalmaha ayaamul bid inaad soonto. Maalmaha in la soomaa la rabaaye wax gaara iyo axkaam gaara iyo fadaail gaar oo lagu xiray ma jirin. Qadihii way soos geli karaan, laakiin soomu yowmi carafa iyo fadli gaaro uu leeyahay baa la sheegay, cashuura fadli gaaro ay leedahay baa la sheegay, sita shawaal wax mee boos gaaro ay buuxinaysaa la sheegay, oy sunnanimo ku buuxinayso. Cibaadaad sadka maqsuudkiihii isma hoos galaan. Haddii salaadii faradka ahayd markaad tukato, halkii raatibada sunnada la rabay oo si gaara sharcigu u qiimeynayay oo 12 kamidihii gurigaa janna laysaga dhisayaa lagu yiri, aad farad kale tukanayso, faradkii kale farad iyo raatibaba ma niyoon kartaa? Maya. Sidaasay kuwan lamid yihiin qaacida ugu raajixsan aniga fii intaan garanayo, allahu aclam. Waxa weeye tadaakhulka cibaadaadka iyo isgelitaankooda waxay isgalaan markaynan labada cibaada midkood tahay midaan sharcigu si gaara iyo xukum gaara iyo fadli gaara siinin, oy kusoo ururiyaan cibaada maqsuuda lidaatiha aynan ahayn. Haddii laba maqsuud lidaatihi ay noqdaan, mid walba sidiisa in loo sameeyo u baahanayaa. Wabillaahi tawfiiq.